xildhibaanada golaha guurtida Soomaaliland ayaa si adag uga hadlay xaaladda biyo la'aaneed ee magaalada Hargeysa waxaanay sheegeen in bulshada ku nool magaalada Hargeysa ay hayso biyo la'aan baahsan iyagoo fariin adag u diray masuuliyiinta wakaaladda biyaha Hargeysa arintan ayaa timi kadib fadhigii maanta oo ay mudanayaasha golaha guurtida Soomaaliland ay kaga hadlayeen arrimaha la xiriira biyaha in shalay ay kaga tagteen shaqada uu baynu ka bilaaw ka wasii wadayna رغ وا قرا رغيس شلال قرنا اون بين دغيسن اهلا وسهلا وكيل كان مدحين وكي شيغي تو كنو قويس ايا بيي غلين لو سميي بودي تو انت اول بهر جرتو انت لو سميي واخ كبيره وا وخان بدنين ما غاران 100 قويس ما غاران هرغيس واخ بيي لو غلي ام بي ار كي جري waxay u baahantay ciid magaalada cadaalad iyo sinaan ugu qaybisa biyaha oo masuula oo wada gaarsiisa oo kuwii mid rawrka marayay iyo kuwii streetada marayay iyo kuwii xaafadaha loo duwayay ba 100 mid maxay dayn waniisha ayay leeyeen 300 oo qoys ha ku cabaan maxay qaadaysaa hal qoys buu waraabisaa waxa weeyaan halkii ay 4 ii jahayd ee 4 street kala marin laha ayay leeyeen hal hiij la marin soo ray ibsad oo caaga adib abraan yaa ayay yar yar ay saw jiiraan waxba la aasay inoo degada ka dhaqanaysa kuwi lacagta laga qaadanay cadibba marka cid u qaybisa cadaalad ugu qaybisa magaalada biyo gaarsiisa biyo gelinta horta cid cadaalad ugu qaybisa u baahantay magaalada habayaan amaan gidaar cidna la amaanin biyo ugu cabbi jiray iyo horan biyo la cabbay adiga lugooyada laga daayay oo booyada ayaa laga eriyay u dhaaminaya kalkato uga keenaya marka waxa weeyaan RTW mid kale hadii si baabuurti wada marin loo sameeyo biyo marin loo sameeyo la bargaar la cashuuro saacadii oo saacadii lacag qaali ah la yiraahdo laga ganacsado dawladda dadku waxay ku leeyihiin inay biyo ay cabaan ka helaan inay caafimaad ka helaan inay iyo masuuliyadeedu tahay distoorkaas siinaya in laga ganacsado oo ninkii meel loo dhiibayba uu ganacsi agent ka dhigta meeshii isagu leeyahay oo saacada taydu baa la iibsanayaa yiraahdo oo yiraahdo lambar uu sameeyo wada marinti biyo marin sameeyay duqra si maaliyadii oo kale oo saacadii si wax wada marayo kaliya biyo marin loo sameeyo lambar gaar ah dadka ummada ma qabtaa laga qabtaa dadka qaabka biyuhu magaalada ugu jirmaana khaldan magaalada waa magaalo khaldan sar sarreysa oo dhul buuraa kala saaran waxa weeyaan magaalo dhul buuraa oo dhaadheer kala saaran imika Hargeysa waxaa jirta dhul aan biyo 24 ka saacad marra ka guyin waraana biyo 24 ka saacad marnaba ka guyin baa jira oo socdaan uun amba maalin dhaaf waxaanu lamid u socdaan waa dhulkii Hargeysadii hore badankiisu dhul waxaa jira aan laba arkaynba oo ni jirinba haddeerta nin baa iga horreeya baa tilmaamayay qofku maanta biyo geli guri markuu isiraada maba gelin karaayaba awood ba uma leba aniga way soo martay waan arkay anu jigjigeer baan ku jiraa qaybta shisha oo dhan ee wadada maasoor qabata wixii xaggaa ka xiga oo dhan biyo wamale berrooyid baan waxba loo sameynayaa baa layidhi waxba haddan ee kama jiraan marka qaabka ayaa qaldan magaaladu way kala sarsaraysaa waxay u baahan tahay in dhul laga kontroolo biyaha laga xidho oo dhulka hoose inta laga xidho ay si markuu dhulka sare cabo kuwa hoosena markaa loo furo ma jiraan waxaasi waxaan u maleeyaa inaanay jirin waayo haddii loo kala xidhayo dadka qaarna mar walba biyo joogtaa ma heleen marna maxaan ku dhahay qaarna ma waayeen ee way tegi lahayn meesha walba marka dhulka hoose laga xidho gabagabadii waxaan leeyahay Hargeysa waa wakaaladdu dadaal badan iyo waxyaabo badan oo ay qabteen way jiraan ee wakaaladda si fiican waxyaabo badan oo runtii ay qabteen wuu jiraa lama qariyo wax waxay u baahan tahay in sistamka magaalada biyaha ugu jiraan wax laga bedelo oo meelo laga kontaroli karo oo laga xidhi karo dadku ay dhulka aanay tagaynin markay tagaan ee dadkaasi cabaan kuwa dhul hoose xagga hoose joogana la siiyo laakiin waa dhibaato waana nasiib darro weeyi waxa weeyaan arrimaha balliyo baana in la baliyo togaga biyaha iska khasaaroobayana dhulka daaqa lagu duwo adlis lagu duwo si ay daaq u keenaan hawsha la qabtay oo dhan barkumataal ka dhigay qiimaha uu qofku ku soo gashanayo gurigiisa biyaha
oo laga dhigay qiimo aanay bulshadu awoodi karin waxa kale oo soo kordhiyay saacado ay wakaaladu qiimo aad u qaali ah bulshada ka siinayso waxa inta raaca lambarka saacada oo laga soo dhigay ku gaadiidko kale oo iyadana lacag laga siinayo adeegyada dawladdu bixiso waxa wanaagsan inaan noqon kuwa lag maaliyad ahaan laga macaasho balse adeegga ay dawladdu bixiso waa inay noqdaa mid ay dawladdu ku kasbanayso qulubta bulshada waxaan talo ugu soo jeedinayaa wakaaladda biyaha Hargeysa inay dib ugu noqdaan qiimayaga oo cabsho badan bulshadu ka qabto caafimaadka iyo biyo gelinteedii qasabadihii Ingiriisku geliyay iyo qasabadihii Shiinuhu geliyay wax ka dambeeyay oo Hargeysa qasabada geliyay mid filan waa dadaalka wakaaladda biyuhu laakiin waxa loo baahan yahay in qasabado Hargeysa qasabada la geliyo sidii Shiinuhu u geliyay in qasabada la geliyo qasabada geynaysa biyihii dhex xaafadaha 250 kun oo qof baa xilliga Hargeysa ku noolaa maantana milyan iyo siyaado ayaa ku nool caasimadeena waa taa farbar riixinba saqafka gurigaygana ay kumayaal mitir kuybiyo biyahay ay inta roobku da'ayo dhan ay yaacayaan oo aanan awoodi karin inaan isku dayana qabsado waa dayac laftar kay waan sameeyay wey wa maxamed xudeyfi wararka laanta afka soomaaliga telefishinka CBA Hargeysa واو اسبوع كيسو في عايز احيانا ما تكيش سما ما شاء الله صح ما عاد كش بسيط واحد كش بتحل مفرم طبعاً دولار بات كش بنكرتها شن بات كش بنكرتها شن يتون بات كش بنكرتها لبات هم بات كش بنكرتها